السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا حلقة اللباد برنامج كينا ميسان بودكاست. حلقة وحان وهدلي دونا داد لغو مغعابي dhiirageliyaasha ama macallimiinta nolosha oo noocyo badan isugu jira kuwaas oo sheegta inay dadka baraan sida loogu noolaado nolol guuleysatay oo farxad leh. dadkaas oo ah dad aad loo dhageysto, bixiyana talooyin aad muhiim u ah, laakiin mararka qaar bixiya talooyin marin habaabin ah, kuwaas oo qofkii aan iska hubin uu ku lumi karo. talooyinka raggaas dhiibaan aad ayaa la isula wadaagaa, luqado badan ayaana lagu tarjumaa, ayada oon la baarinna wixii ka run ah iyo wixii ka been ah ayaa aad loogu dhaqmaa. dhiirigeliyaasha qudhooda ayaad u moodaa inay qaarba qaarka kale kasoo minguuriyeen, qaarkoodna laga yaabo inay luuqad kasoo tarjumaan oo mid kale ku tarjumaan una ekeysiyaan inay ayaga ka timid. haddaba waxaan doonaynaa in aan maanta eegno waxyaalaha ay ku saxan yihiin. marar kale ayaan ka hadli doonaa, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaabo badan oo qaladaad ah oo dad badan ku lumeen, siiba dhallinyarada, kuwaas oo laga soo xigto raggaas sheegtay inay macallimiin ka yihiin sida loo noolaado. haddaba waxaan doonayaa in aan idinla wadaago adiga tobaneeye tusaale oo nimankaasu ay ku qaldan yihiin. tusaalaha koowaad ayaa ah inay mar kasta ka dhigaan guushu inay tahay lacag. intooda badan guushu xaggooda waa lacag oo keli ah, laakiin sida dhabta ah guushu dadka hal macno ma u leedahay. wax guul qof u ah ma laga yaaba inuu qof kale khasaare ku yahay. dad badan ayaan u arkin lacagtu inay tahay guul xaqiiqi ah. taas beddelkeeda dad badan ayaa u arka guushu inay tahay caafimaadka. qaar ka mid ah oo jiran ama xanuunsan waxa ay u tahay caafimaadka. dadka qaar oo miisaankoodu saa'id yahay waxa ay guusha u arkaan inay iska dhimaan miisaanka. dadka qaar waxa ay guusha u arkaan inay tusaale ahaan ama jaamacad ka baxaan ama kutub dhammeeyaan. guud ahaan cilmiga ayay u arkaan guusha. dadka qaar waxa ay guusha u arkaan inay bartaan xirfad. qaarkoodna guusha waxa ay u arkaan in ay ilmo dhalaan. qaarkood guushu waxa ay uga dhigan tahay inay iska jaraan caadooyin xunxun oo ay ku dhaqmaan, sida qof doonaya inuu iska jaro balwadda. haddaba guushu mar kasta ma aha lacag sida ay ka dhigaan dadkaas dhiirigeliyaasha ah. tusaalaha labaad, dadkaas waxa ay sheegaan markasta dadka u sheegaan shaqadaada, tusaalehaan shaqadaada haddii aada ku faraxsanayn isaga soo tag ayay dhahaan. qaarkood waxay dhahaan risiqa ilaaha baxsha. qaarkoodna waxay dhahaan shaqo ka fiican ayaad helaysaa ka soo tag. haddaba erayadaasi run way u noqon karaan dadka qaar oo meelaha qaar jooga, laakiin dadka qaar run ma noqon karaan. dad badani shaqada ay hadda hayaan waxa ay ku heleen dhibaato ay ka soo mareen, tababaro ay qaateen. laga yaabay qaarkood inay sanado badan ku shaqaynayeen lacag la'aan si ay shaqadan maalin maalmaha ka mid a u hantiyaan. meelaha qaar in shaqo la helo aad ayay u adag tahay, waxaana ay u baahan tahay connection. dadka qaar shaqadooda waxa uga soo baxa ayay ku maareeyaan ahaladooda, tusaalahaan caruur, waalid, dad aad u danyar oo ayaga wax ka sugaya, ama wax ay cunaan inay usoo helaan dadkaas, ama kirooyin ay uga bixiyaan. qaarkood laaluush ayay ku dhiibeen lacagtan inay helaan. qaarkood waxaa laga yaabaa inay naftooda halis u gashay inay shaqo helaan, waana xaqiiqa taas. dhanka kale haddii aan ka fiirino, xaggee lagu arkay qof shaqadiisa ku faraxsan? meeqa qof ayaad aragto shaqadooda ku faraxsan oo dhahaya maasha allah shaqo aan ku faraxsanahaya? aad ayay u adag tahay. wadamada qaar oo weliba shaqadooda ay ka fududahay meelaha qaar ayay dadku 85% aysan ku qanacsaneen shaqooyinka ay hayaan. waxaad arkaysaa dadkaas macallimiinta ah oo dhahaya shaqadaada 3 saac la soo gelayo lagana baxayo 12 saac, waxba kama faa'iidaysid isaga tootag. laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay dad badan 3 saac ilaa 12 saac ma shaqeeyaane. qaarkood waxa ay shaqeeyaan 12 ilaa 12 kale. qaarkood waxa ay shaqeeyaan 16 saac oo xiriir ah. qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay shaqeeyaan 20 saac oo xiriir ah. marka hadalkaas waxa uu dhacayaa, hadalkaas dadka dhan kuma wada socdo. waxa uu ku wada socdaa dad qaas ah oo meel qaasa jooga. dadkaas ayuu agtooda ka shaqaynayaa, laakiin dadka qaar saas uma fududa. wadamada qaar inaad shaqo hesho ma fududa. qaarkood shaqo lacag fiican lagaa siinaya inaad hayso ma fududa. dadka qaarna waxa ayba ka shaqeeyaan shaqooyin naftooda halis ku jirto si ay ahalkooda ay wax ugu soo helaan. tusaalaha saddexaad ayaa ah hebel meel eber ayuu ka soo bilaabay, adigana meel eber waad ka soo bilaabi kartaa. ama dad hadlaya oo oranaya, tusaalahaan waa dad la yaqaan oo caana oo oranaya eber ayaan ka soo bilaabay oo hooyaday ayaan $300,000 ka deynsaday.
dad badanna $300,000 noloshooda dhan ma arkaan iyo waalidkood midba wuxuu ku leeyahay aad baan u soo dhibaatooday oo markaan shirkadaas bilaabayay xafiiskayga ayaan seexan jiray. waa nin xafiis leh. qaarkood waxay ku leeyihiin intaasoo bilood ayaan gaarigayga dhex seexanayay. marka waad qiyaasi kartaa qofka uu ka hadlayo waa qof wax bilaabaya, laga yaabo inuu $100,000 haysto, gaari haysto, xafiisna haysto, ayaa waxa ku leeyahay eber ayaan ka soo bilaabay. taas macnaheedu waxay tahay eberta isku si looma yaqaano. dadka qaar agtooda wax eber ka ah ayaa dadka qaar waxa ay ka yihiin lacag aan aqliga gelayn. haddaba arrintu waxay isugu imaanaysaa ka fiirso qofka aad dhegaysanayso, nooca uu yahay, meesha uu joogo, iyo adiga qofka aad tahay iyo meeshaad joogto. tusaalaha afraad oo ay dadka ku waaniyaan oo qaladka waxaa ka mid ah wixii aad ku fashilanto ha ka joogsana ku celceli. dad badanna waalida waxa ay ku tilmaamaan wax aad horey u samaysay in aad ku celiso adigoo natiijo kale ka filaya. waa waali ayay dhahaan dadku. waa macquul in la yidhaahdo wax ka baro wixii aad ku fashilantay, laakiin sidee ugu celcelinaysaa wax aad ku fashilantay? soo ma aha in aad hesho waxa kaa qaldan ee aad saxdo. ama waa la dhihi karaa ha niyad jebin oo haddii aad wax ku fashilanto sax ee haddana dib ka sax oo mar kale haddana si kale u fiiri. laakiin maalin kasta waxay ku soo celceliyaan waxa aad ku fashilanto ha ka niyajabine ku soo celi ilaa ay kaaga saxmaan. ani waxay la tahay arrintaas inaysan sax ahayn. maxaa yeelay wax aad ku fashilantay, sababta aad ugu fashilantay ayaa ku jirta meesha. waa inaad wax ka beddeshaa oo ogaataa sababta aad u fashilantay, aad baartaa, kadibna aad saxdo. mararka qaar waxaa laga yaabaa in aad haysatay hal fursad, halkaas fursadna aad ku fashilantay, lagana yaabo in aan fursad kale dib kuu soo marin. tusaalaha shanaad oo ay dadka u sheegaan waxa ay dhahaan ha ka welwelin waxa dadka kale ay kuu maleeyaan. macnaha ummadda ilaahay haddii ay u haysato inaad tuug weyn tahay wax macnaa ma leh haddii aadanba tuug ahayn adiga. laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa in ay jiraan wax loo yaqaano sumcad. sumcaddaas oo ah mujtamaca dhexdiisa waxa lagaaga yaqaan inaad tuug tahay, inaad beenlow tahay, inaad qaa'in tahay, inaad dilaa tahay. oo ma waxaad leedahay haddii dadka dhamma ay u maleeyaan inaad dilaa tahay wax macnaa ma leh haddii aadanba dilaa ahayn. tusaalaha lixaad, hebel haddii uu sameeyey adigana waad samayn kartaa. arrintaas waxaan isleeyahay waa qalad weyn. waa mid ka mid ah qaladaadka ugu waaweyn ee dadka dhallinyarada ah loo sheego. hebel hadduu sameeyey waad samayn kartaa. adigu hebel ma tihid, hebelna adiga kuma aha. wixii uu sameeyey wax ka fiican ayaad samayn kartaa, waa sax. laakiin jidkii uu maray inaad marto kuma qasbanid. waa inaad martaa jid adiga kuu qaas ah. qasab ma aha hebel waxa uu ku fiican yahay in aad adigana ku fiican tahay. wax ka duwan ayaad ku fiicnaan kartaa. hebel isku taariikh ma ihidin, isku mustaqbalna ma ihidin. hebel isku duruuf ma ihidin, isku bii'a ma ihidin, isku xaalad ma ihidin. hebel waxaa loo qora in ilaahay kuu qora ma cadda. hebel waxaa laga yaabaa in uu 6 jir iskuul ku tegey, adigana 6 jir aad xoolo ilaalis ku bilowday. hebel waxaa laga yaabaa markii uu 3 sano jiray in aabbihiis kombiyuutar u gaday, adigana 30 sano markii aad jirtay in aabbaha kuu gaday dameer ama rati. hebel 20 sano ayuu wax baranayay, adigana 20 sano duurka ayaad ku jirta oo hadda ayaad magaalo soo gashay. taas macnaheedu waxaa waaye hebel waa hebel, adigana adiga ayaa tahay sida aad wax u qaban karto iyo meesha aad wax ka qaban karto inaad ka qabato, inaad qiimayso duruufahaada, fursadahaada iyo caqabadaha ku hortaagan inaad qiimayso oo halkaas ka sii wado. tusaalaha 8aad, hamigaadu wax weyn waa in uu ahaadaa markasta ayay ku leeyihiin. xaqiiqda jirta ayaana waxay tahay waxaa jira la yidhaahdo tillaabooyinka horumarkaas oo aan laga boodi karin qaarkood. canug 10 jir ah maanta haddii uu damco inuu noqdo 20 jir ma noqon karo. waa inuu soo maraa 11, 12 ilaa 19, 20. marmarka qaarna horumarku iyo guushu waa sidaas. waa inaad tillaabooyin yaryar soo qaadid si aad u gaarto tillaabooyinka waaweyn. laakiin ayagu waxa ay ka bilaabayaan meel sare ka bilaaw, taas oo inta badan aan ahayn wax realistic ah ama wax xaqiiqo ku dhisan. tusaalaha 9aad, waxaa rabto niyeyso ee dabakac kuna dadaal waad helaysaay. inta badan arrintaasi waa sax, laakiin mararka qaar sax ma aha. mararka qaar dadaalka keliya ah macno ma keeno. mararka qaarna niyadda wanaagsan keliya ah macno ma keeno. guushu waa waxyaabo badan oo isu tegay. waxaa laga yaabaa nin beeraley ah 60 sano inuu beeraley ahay, laakiin inuusan heli karin cunto ku filan ilmihiisa. nin kaloo beeraley ah asagana waxaa laga yaabaa inuu 5 sano beeraley ahay uuna milyaneer noqdo. taas macnaheedu maxaa waaye? taas macnaheedu hal macno keliya ma aha, macnooyin badan ayay leedahay, fasiraadyo badanna way leedahay. marmarka qaar waxyaabaha aad jeceshahay in aada gaari karin waa inaad istusi karto inaad waxaas waa jeclahay laakiin ma gaari karo. laakiin si aan waxaas u gaaro waa inaan dhankaas ka soo galaa oo dhinac kale aan ka abbaaro. waa inaad dhihi karto
qodobka 10aad ee ugu dambeeya tusaalaha 10aad dadka loogu yeero macallimiinta nolosha ama dhiirigeliyayaasha qaar badan oo kamid ah waxa laga yaabaa in ay yihiin dad aan noloshooda waxba xaqiijin in uu video yar ka gadayo oo click yar oo ku raadinayo sintiyaal ayaa laga yaabaa waxa uu ku leeyahay share ii dheh waxaan kuu sheegayaa sida aad milyaneer ku noqon lahayd adiga ma isbartid marka hore sida aad milyaneer ku noqon lahayd mase sheerteeda ayaaba ah wixii aad milyaneer ku noqon lahayd iibso buugayga $5 jooga waxaan kugu barayaa sida aad ku noqon lahayd milyaneer ninkan hadduu uu milyaneer yahay muu asagu isu sheego sida loo noqon lahaa milyaneer laakiin xaqiiqda waxa ay tahay waxa milyaneer ka dhigaya ninkaas ayaa ah buugaas $5 uu ka gadayo haddii uu ogyahay si ka fudud oo laga noqon karo milyaneer ma gadeen buug $5 ah taas macnaheedu maxaa waaye dad badan oo dhiirigelinta ku siinaya waxaa laga yaabaa in la soo kiraysto oo lacag yar la soo siiyo oo la yiraahdo dadka dhiirigeli taas macnaheedu maxaa waaye asaga naftarkiisa ayaa wuxuu ku jiraa hardankii oo nolosha wax ku heli lahay adigana wax uu ka bedelayay ma jirto waxa laga yaabaa erayadaas uu ku sheegaa waa afmaal erayadaas uu ku sheegaa in dad lacag ku soo siiyay ama uu buug uu qoray iibinayo ama waxa laga yaabaa mararka qaar video yar oo soo duubay in uu clicks ku raadinayo waxyaabo yar yar uu ku raadinayo marka waa inaad baartaa ninka kula talinaya qudhiisu muxuu xaqiijiyay nolosha gabagabadii waxay tahay waxaan ku soo gabagabanayaa nolosha waxaan isleeyahay 3 arrimood haddii aad heshid inaad guul ka gaarayso marka hore haddii aad go'aan yeelato tan labaadna fursad munaasaba aad heshid tan saddexaadna uu ilaahay ku garab galo intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa mowduucayna maanta wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu